halkan waa baydhahan oo aad deegan dalxiiseed xeebta saaran deegan dalxiiseed ka baydhahan waxa muqdisho kaga beegan yahay dhinaca koofreed qiyaas ahaan 20 km nabadda iyo xasiloonida amniga ayaa horseedka u yihiin laamaha amaanka oo wada shaqeyn wacan la leh shacabka ayaa hormuud u noqday in halkan ay u soo dalxiis yimaadaan mas'uuliyiin dawladda ka tirsan ajaanib dalxiisayaala qurba joog Soomaaliyeed oo wixii ay maqli jireen nabad iyo horumar ka duwan halkan kula kulmay iyo qaybaha kale ee bulshada oo halkan ku qaadanaya saacada dalxiisa xildhibaan Iliyaad Sheekh Ahmed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiintii halkan aan kula kulanay markii laamaha amaanku ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dilalkii iyo qaraxyadii khawaarijta ayuu xusaya in ay ka dhalatay isdhexgalka shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee halkan ku dalxiisaya runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankiina oo aan isku aragnay si kadisa xeebta magaalada Muqdisho oo weliba xeeb qaybta soo baxsan magaalada aad uga soo baxsan ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada dhexe ka soo baxsan qiyaastii 20 kilomitir inaan galabta ku kulanno waxaana saamaxay nabadda ee magaalada Muqdisho ay haysato inay dadkii ilaa intaas oo kilomitir u soo baxaan oo ay ku neecawsadaan oo dadkooda shacabka annaga hadda waa kana ciidana lama joogo shacabka aan ku dhex jirnaa ayagaan la cunteenay ayagaan maaragtay necawda la qaadanayna waxayna ku timid nabadda magaalada Muqdisho runtii oo dadaal fara badan ay ka qabteen hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya haddaan gadaal ku celiyo waxaad xasuusataa magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo ay ka dhacaan qaraxyo fara badan iyo dilal qorshaysan assassinations waxaa la qiyaasaa wax ku dhow 190 in hoos ay u dhaceen falalkii dhici jiray ee ay geysan jireen argagixisada khawaarijta aad baa looga hortagay shaqo fiican aan laga qabtay qaraxyo dilal burbur iyo cabsi gelinta cadowga waxay qayb ka ahayn fariimo gaari jiray qurba joogta Soomaaliyeed taasi waxay sii fogaysay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan oo ay maal gashtaan balse guud ahaan taasi meesha ayay ka baxday oo waxaa bedelay horumarka nabadda maalgashiga damaashaadka dalxiiska iyo isdhexgalka bulshada sida uu sharaxayo Sikriye Axmed Bashiir oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay waxaan ka imaaday dalka Sacuudi Carabiyaan ku dhashay Jidda weligaa leh Soomaaliya ma imaanin waxaan jiraa 3 sano waa markii iga horreysay Soomaali imaado aad iyo aad iyo aad aan ku faraxsanahay nabadda Soomaaliya ka jirto dadka sida ay nool yihiin nolosha guud ahaan waa nolol fiican boqolkiiba boqol weligeem sidhaheen Soomaaliya tagaysa aad ku fikiraysaa inaad filin aad ku samaysid wadanku sida u jeediin waa nabad boqolkiiba boqol waxa laga sheegayo dadkan banaanka jooga waxay ka sheegayaan iyo waxa dalka dadka ku nool ay ku nool yihiin maslaxa boqolkiiba boqol aad iyo aad u mahadsan ma umaleynayo niman isdhaheen in meel saan qurux badan Soomaaliya ku taalo horta kow weligeen dadka waxaan daldis jiray bas liidale daldis jiray moogey inta kale qurqurxan waa naga qalin jiray laakiin boqolkiiba boqol meel fiican waayo kaalis kaarag designkooda dadka meesha joogo hawada biyaha wax walba maasha allah jow fiicna ku nooshihi maasha intaan ku sugnayn halkan waxaan la kulannay ushkur oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo xeebta u yimid si uu jawi degan halkan ugu qaato My name is Özgür Tourism magacaygu waa Ushkur waxaan ahay injineer ka imid dalka Turkiga Muqdisho dalxiis ahaan ayaa u imid runtii halkan aad bay u qurux badan tahay waana ka helay wax dhib ahna ma aan la kulmin Not problem. Wada shaqeynta laamaha amaanka xiriirka kala dhexeeya bulshada iyo shaqada la mahdiya ee qabteen danjiryaasha qarsoon waxay kaalin mug leh ka qaadatay isbeddelka amniga caasimadda kaasi oo hadda ku fiday deegaanada hareeraha dhaca sida uu sharaxayo xildhibaan Ilyaas in la sameeyay ciidamo fara badan in la qoray magaalada in loo sameeyay kontrollo lagu kontrollo amniga in la rakibay kaamirooyin fara badan oo dhammaan junctioniska isgoysyada laga la socdo dhaqdhaqaaqa waxa socda in la sameeyay ciidamo fara badan oo xogta cadowga keena si looga hortago dhagartooda
إن السمية إذا ما كلو برعد أه أو آد وبدن وما قال هذا كشقيه أنا كل ولي ما إيمان ماشان قلبت أيوه الرئيس تصال عن كديب مركان حقتها لي ليري ما قال هذه ماشى سيسي مرسا نسمعها ومجري جرين ونسمع عسرية أو هذا لهير قليه أن قابكو هذا أول سيا قابكو وش قينا أيه سيرفيسات كيلس عفر لا تنسى عقلون كيات كيلس عنتديات كيلس هذا قبل كي باسي دعية هل كان أنا ولي جونا ما قال هذه لا تن كيلومتر كل واحد نوجرتا والسيف مغدشة والسيف كسر وهذا مركي لحسلية منك عاصمة دا ضدك دلحيس كي دماشات كدونية أيا أبحية دافها مقالة دا دلحيس ياشان وحي كلان صدين كنا قاشياها النبضة يني عودة حيبتا ووحا كلية يندها وقبانا يان وادد فرحسن وكد دماشات يديغان كودو نبضون وانا انتا يعدو قديدين